waa dhacdadii ugu dambeysay ee 40 saac dhacday ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kaceen iyo saraakiil saaki dib looga celiyay garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaa jiray iyadoo dagaal lagu jiro taliyihii qaybta 43-aad in xamar looga yeeray, asoo dagaal ku jiro abaanduulihii maqan yahay la yiri safar tamashalahan dibad u tagaynaa ee hoteelkan sii deganow, taasoona aad ugu xumayn. Waxaa xigtay in shalay loo yeeray la yiri waa lagu bedelay saraakiishan iyo ninkan baad kaxaynaysaa xil kusoo wareejinaysaa. Arrintaasoo runtii wax tala aan laga weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland, aan waafaqsanayn heshiisyadii horey loo galay sida heshiiskii golaha amniga qaranka London horey loo galay qodobkiisa 20-aad oo ahayd taliyaha xoogga. Haddii uu magacaabayo ama bedelayo taliyaha qaybta dowlad goboleedka la howlgasho inuu kala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka si loo helo dad wada shaqayn karo, isfahansan, si loo fiiriyo balansiga ama habqaybsiga dadka wada degan oo qabiilka. Arrintaas taliyaha xoogga asoon wax tala ah ka weydiinay dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeeda, asoon nidaamka waafaqsanayn, asoon eegin balansiga iyo habka wax loo qaybsado, ayuu tilaabada ku kacay. Kadib xiriir baan la samaynay wasiirka Gaashaandhigga, aniga shaqsiyan wasiir dowladaha Gaashaandhigga aan la hadlay, dowladda dhan baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi arrintaas maanta xilli wax la bedelo mujooda dagaal baan ku jirnaa, arrintaas aan ka wada hadalno, taliyaha xoogga ha noo yimaado, ha nagala tashado. Inaba ha yaraatay arrintaas waa iska dhigatireen. Sidaa darteed ayaan u go'aansanay annagoo fiirinayna xagga ammaanka, annagoo fiirinayna dagaalka lagu jiro baaxaddiisa, annagoo fiirinayna khalkhalka arrintaas ay nagu samayn karto, in saraakiishii taliska xoogga ka socotay aan saaki dib ugu celinno xamar. Kadahare iyo Kismaayo waa walaal wey, ciidanka Kismaayo jooga iyo ka Kadahare jooga waa walaalo. Ninkii kala qoqobaya isaga u taallaa, anugu haddaan ahay taliyaha qaybta 43-aad, tan waa magaaladaydii, tana waa magaaladaydii, ciidanku waa ciidankaygii, ciidankaasina waa ciidankaygii. Waan ka xumahay inaan in badan loo iman kormeer oo madaxda ayna idiin iman, laakiin waa muhiim in la isu yimaado oo isbarto warbararkii aanu ka dhagaysanay. Anigoo ujeedadu waxay inaan la wareego xilka qaybta 43-aad, nasiib darro dhacdo xun baa dhacday qaranka u tilmaamayn hadal badan ma rabin. Waxaa ii faraxa mar labaad inaan idin imaado, idin arko, idin barto, oo ah tan idin dhigata. Waxaad igu soo hadaagaysaan nin Soomaali ah, waxaad igu soo hadaagaysaan nin dadku waa inay u kala soconayn. Hadafkaynu leenahay, hadafkeenu waxa weeye nabadiidka inaynu ku dagaalamno, asuusaa maaha, taas waa inu hadafa. Deegaanada inaynu xorayno waa waajib muqadasa. Waxaynu ku xorayn karnaa midnimo, iskaashi, islaamnimo muqadasa. Waxaynu ku xorayn karnaa walaalnimo Soomaalinimo. Waxaynu ku xorayn karnaa inagoo qabiilka ka qaybna. Waxaynu ku xorayn karnaa inagoo Soomaalinimada adkayna.